madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee hirshabelle mudane cali cabdulaah xuseen cali guudlaawe oo hula shaqo u jooga degmada moqokori ee gobol kiran ayaa dhagax dhigay dhismaha isbitaal ee yeelan doonta moqokori oo ka mid a goobihii ugu dambeeyey laga xoreeyey qawaarid argagixisada al-shabaab. munaasabadda dhagax dhigga isbitaalka moqokori waxaa ku sugnaa oo goobjoog ka ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda hirshabelle mudane yuusuf axmed hagar dabageed, gudoomiyaasha gobollada hiiraan iyo shabeellaha dhexe, xubnaha ka mid a labada gole ee dowladda hirshabelle, aqoon-yahanka iyo waxgaraadka degmada moqokori ee gobolka hiiraan. dhicisow oo ku hadlaya afka aqoon-yahanka iyo bulshada moqokori ee gobol kiraan, iskuduwaha wasaaraddii caafimaadka gobol kiraan doktor axmed maxamed khaliif iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaraddii caafimaadka hirshabelle shucayb xasan maxamed ayaa ugu horreyn munaasabadda dhagax dhigga si wada jira uga hadlay. annagoo dadkii reer moqokori oo shalay degmo helay, maantana isbitaal la dhagax dhigayo waxay la mid tahay nin 50 sano aan ilma dhalin ee wiil u dhashay la mid tahay maanta oo kale. sidaa daraaddeed waxaan leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad ayaan dadka reer moqokori abaal idinku hayaan, waana laydinka mahad celinayaa. iyaga laftoodu waa dad runtii u heelan inay wax qabsadaan. daliil waxa u ah dhulka inay iibiyeen oo ay ku iibiyeen contribution, mar labaadna inta dhagax taallee ku wareegsan iyagu ay keeneen diyaarna u yihiin maamulku qaybtu qaatay mid lamida inay qaataanay diyaar uyihin xagga dhismaha iyo xagga qalabayntaba. marka waxaan leenahay aadaan idinka mahad celinayaa mudan madaxweyne. macnaha in maanta ay tahay maanta maalin oo aad iyo aad farxad u ah maanta, maadaama la dhagax dhigaa isbitaalkaasoo isbitaal weyn oo runtii haddaa fiiris isbitaalka gobolka hiiraan regionaalka ka weyn markaa fiiris, marka insha allaahu waa soo dhoweynaynaa wasaaradda caafimaadka haddaan nahay. waxaan kaloo aan rabay inta inaan uga faa'iidaysto fursaddan maadaama degmada shalay lagu dhawaaqay. maanta aniga laftayda waxaan ka shaqeeyey in hay-adda SEF ay goob caafimaad oo MCH ah ay inta ka sii bilowdo oo lagu sii shaqeeyo degmada moqokori. maantana maalin kale weyn waayo oo aad u farxad weyn ah in isbitaalkii maanta la dhagax dhigo. wasaaradda caafimaadka waxay macnaha maaragtay mas-uuliyadeed ay qaadan doontaa haddii macnaha maaragtay la bego isbitaalkan, inay hay-adaha iyo dhammaan dadka ka howlgala arrimaha caafimaadka ee ka shaqeeya hirshabelle inay degmada moqokori loo soo hogaamin doono, howlahooda shaqana ay ka qabsan doonaan. gudoomiyaha gobol kiraan cali JT cismaan oo hadal kooban ka jeediyey xafladda dhagax dhigga isbitaalka moqokori ayaa sheegay in inta badan deegaanada hirshabelle laga xoreeyey qawaarid taarxanka dana argagixisada al-shabaab, islamarkaana dowlad goboleedka hirshabelle usoo jeesatay dhanka horumarinta bulshada fariino u diray bulshada reer moqokori. iskutashi waxaa la yidhaha in la suubiyo dadka reer moqokori oo ama dalka jooga ama dibadda jooga contributionka in ka qayb qaataan la rabaa, in la isku tashtaa la rabaa. haddii tanu noo xalliisato mid kalena waa xalliisan karaynaa. waxaa la yidhahdaa ciidanka guusha waa la barhamaamaaha jirta oo dee meelaha cadow ka jilcan yaa la geliyaa. dadku inay isku tashtaan oo ay dalkooda dib u dhistaan, dadka in la baraa loo baahan yahay. walaaleeru lacag inagu culusisa saari mayne, mid yaroo aad bixi kartaan bixiye, akoon u furo halkan degmadan, akoon ha loo furo. haddaana qofka koowaad akoonkaa wax ku rida aanan noqonna, dadka oon ugu dhadhow ku soo xidaan noqon doonaa haddii allay. taa intaasaan kaga gudbayaa. waxaan rabaa inaan maanta dadka soomaaliyeed u caddeeyo hirshabelle dagaalkii gabagabay gaarsiisay maanta developmentay usoo jeesatay, inay dib u dhiskii dalka samayso ayay usoo degmo magacaabis, isbitaalla dhisid, maalmaha soo socdana kuwo kale dhismi doona haddii allay. madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabelle cali cabdulaah xuseen cali guudlaawe oo dhagax dhigay isbitaalka degmada moqokori ayaa sheegay in dowlad goboleedka hirshabelle gacanna cadowgu ay kula dagaalamayaan, gacanta kalena ay uga shaqaynayaan horumarinta bulshada. waa maalin kaloo farxaddeeda leh. shalay haddaan u xafladayhaynay ku dhawaaqidii degmada moqokori, maantana waxaan u xafladayhaynaa horumarkeedii iyo isbitaalkii guud ee degmada moqokori inaan dhagax dhigno, iyadana ilaahay aan uga mahad celinaynaa. waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo bulshada hirshabelle dadaalka nimankan qawaarijta culayskooda la isaga dul qaaday. waad ogtihiin muddo kooban ka hor ma suurageliin intaanoo mas-uuliyiin iyo bulshadan inay isu yimaadiin, maxaa dadka u dana inay ka hadlaan, ma awoodi karin. ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. haddaan naf iyo maal lagu weyi lahayna culaysku waa sii jiri lahay. waa lagu dhiiraday naf iyo maalaa lagu waayey, dad badan oo qiimi badanaa dhintay, dad badan oo qiimi badanaa dhaawacmay,
لكن كوا بدن ايغو ديلايان سي دولميان كو ديلايان كو انا سي حق هي كو دنتين انغان وا ودعينينا الهي ما ارغتيا انت دمت جنها سي ان لينهي ما انت لكن حرمه لو نالونايا وها كينه جهدي يا دادالك قف ولي بغانت كغيسو او مهد علينينا وان ربا انت دمن ان لا سي دمهسترو هرشبيله خولسكو وا سيارادو هايا مالبا مالك دمبيو قولا لا سي غارايا runtii cod kasta ee gacan ka geysatay waa maadsantaan leenahay aan dhameystirno adagu inta ka dhiman hadii Ilaahay raali ka noqdo waxaan rabaa iyagana xeer Hirshabeelle hadii adawga la iska dulqaad culayskiisa inaan horumarka ka shaqeyno 15 sano deegaankan horumar waa loo diiday isbitaal aan loo ogoleyn isgool aan loo ogoleyn wax loo ogolay haba yaraatee ma jirin kaliya in wax laga qaatay aheeda waxaan rabaa marka dadka deegaanka inaan ugu baaqo shalay lacagtii shakhsiyaad inay ka qaataan jeeb kuridi jireen oo ognahay bilna inay xoolo idin ka qaadayeen bilna ay qoyska iyo qof qof u tiriyaan ay lacag iyadu ku qoraan jeebka ku ridanaayeen waxaan rabnaa lacagtaas shalay nin jeebka ku ridanaayay balaaska maanta inta waa ka yar qawaarijti waxaad sii jirteen wax ka yar 150 ku bixiyo horumarka oo deegaanadiina ku horumarsada قالوا دحوم اسمعك عسى وربا انت قرنك تجمد مقوكري كبر كهيران